بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا إذا كن بقيارتنا داونا إساي كسر وادا برامج جاره وان كجاه الله إنه حال ذه قل مدوب إن السلام كان وحن وضفلقين دونا أمرتوا برامج كان مدحوينك حجين كان مملكة قل مدوب محمد حاش عبد عروي السلام كان أهم شرح أتاجن إن السلام قبش هذا حل كان مدحوينك حجين كان مملكة قل مدوب أنت برامج كوسعنا يدنا ككاميروين كدوبست قلد هذا الموصي كجمع علينا يا وحنا فاضم عبد القادر ودين صو صاري هلكنا وإذا كلا سعودين يا وجهرن مدن مدحوينك حجين سودو كنا سودو تيفي شبل أدي هذا وما سنتهي أديك إيو بعد كل ساعة تقولون إيه إذا عاد شبل إيه دمان أمد سومالي دون اللي جيسني سمير والبقى جوك إيه قارهان أمد الرجل مدوك وعند الله وعدوه هاي أدي أنا وما سنتين هذا كاجم هذا علينا إن مدن مدحوين كحجين إن وقت وقروح تبضان يد نسيسي السلام مرك أنا وحرمنا أنا وحب بضن هرت فلان قينو مرك هرو وحرمنا أنا داوديا شبا إن نوش الرحضو إن مجا عجو سدحان تاريخ داوديا كوبنا إنو شيك بسم الله الرحمن الرحيم سالة صوت أنا جو حنا حميد حمين كوحين قل مدوك محمد حاش عبدي عربي معرفتي وحن كل شيء مقرد مقدشو لكن عبر الشديد دي أقونتي دي وصول وحن كسوقاتي ديق مدى بلوغين يقبل كشو لدوسي كدب وحن كنو على دلك هولان إيو معرفتي دلك إنجريسكا مدو دوريو لواتن سنة وحن كسو برتي جامعة Northampton University iyo Leicester University labada kulliyadood oo aan ka kala qaatay laba shahaado oo degree bachelor ah iyo shahaadada master ka international relations ka aan ka qaatay jaamacadda Northampton University wa tahay inta aadan noqon siyaasi ku soo biiraari mahan ama madaxweyne ku xigeen galmudug ka hor maxad qaban jirtay runtii aniga waxaan isku dhaxwaday saddex waxyaabood waxaan aabe xaasi carruur lahaa oo maaragtay runtii shaqadaas u hayay waxaan kaloo ahaa ganacsade weyn oo maaragtay muxuu ahaa magaalada Leicester ee dalka Ingiriiska gaar ahaan maaragtay Midlandka Ingiriiska aad looga yaqaano waxaan kaloo maaragtay ahaa tabaruce maaragtay ummadda oo maaragtay si fiican u caawiya oo runtii aad iyo aad u caawiya kadib waxaa igu horreeyay oon sameeyey in maaragtay waqtiyadii occupation-ka dalkan amhaarada ay soo galeen waxaas inaan bilownay maaragtay in diasporada marka dhaqaaqa wadii aan ka mid noqdo kadib waxaan aadnay muxuu ahaa aan ka shaqeynay inaan dalka imaano waxaan dhisay maamul la yiraahdo Somali Central State sanadkii 2010-kii aan ku dhisay magaalada Nairobi maamulkaasoo aniga dad badan qurbi jooga isla sameynay aanan ahaa madaxweynihiisii aan ka shaqeynay maamulkaas muddo waxaan imid dalka waxaan sugeynay ilaa 11 maamul oo gobolada dhexe kasoo jeedo isugu keenay magaalada Cadaado sanadkii 2011-kii aan ugu talagalnay in la mideeyo maamul gobolada dhexe runtii nooma hirgelin arrintaas ayada waa naga fashilantay haddana mar kale ayaa 2014-kii waxaan ka mid noqday guddigii qabanqaabada maamul sameynta dowladda Galmudug waxaana maaragtay soo gaarsiinay 4 July 2015-kii inaan halkaa ka noqdo maaragtay madaxweyne ku xigeen anoo kasoo bilaabay inaan xildhibaan noqdo haddana madaxweyne ku xigeen kadibna maaragtay ilaa maanka hadda aan kula hadlayo anahay madaxweyne ku xigeenka dowladda gobolka Galmudug waa tahay magaalada caasimada Muqdisho oo hadda nagula sugan tahay ma ayadaad ku dhalatay ma degaanaad ku tahay mise waxaa tahay qurba joog magaalada Muqdisho waa degan hadder laakiin hadda waxaan u joogaa shaqo iyo wax la mid ah laakiin degaankayga waxa magaalada waa Galmudug iyo maaragtay xaaskii caruurtii ciyaalkan waxay weli ii jiraan dibadda xaas kale kumaliya meeshaan laakiin waa nimaadaa waan ku shaqeeyaa waan deganahay marka waka waa tahay inta aad ahayd madaxweyne ku xigeen ood xilkan haysay maxaa ku qabsoomay runtii Galmudug waxaan ka qaban wax aad iyo aad u badan oo runtii marnaba aan halkan lagu soo koobi karin sidaa la socota Galmudug waxa maaragtay aan na loogu dhiibay aniga iyo madaxweyne Cabdikariin Soomaalina nala doortay waxaa ahayd maamulo la isku dardaray iyo dad shacab oo israbin oo la isku keenay oo waliba maaragtay si qasaba aan isku daynay inaan isugu geynay dadka oo mideyno qaar badan oo ka mid a dadkaas ma ogoleen in maaragtay Galmudug magaceeda ay qaataan sidaa aragtay isla markiiba ay halsuno waa diideen oo ma yeelin qayb ka mid a qaybihii kalena sidoo kale ay ahaayeen dadwe dadka shacabka ah arrintaa iyadaa waxaa dhacday marka in maamulka aan sameyno challenge badana naga hor yimid ama dagaalo qabiili ha noqdo ama kuwo siyaasadeysan ba ha noqdeen ama kuwo ururo nala galaan ba ha noqdeen
dhinaca al-shabaab aan nagala dagaalay dhinaca ahli sunna dhinaca qabiilada dhacday dhinaca dagaalada gaalka ay ka dhacay 2015 iyo 2016 waxaas oo dhan laakiin waxaan sameynay dib u heshiisiin aad u badan oo aan kan gungaarnay runtii wax badanna ka qabanay sida midda gaalkacyo kale aan la socotay runtii dadka soo bilaaba ahayn gaalkacyo labadeeda maamul in la mideeyo ciidankeeda in la mideeyo booliskeeda in la mideeyo hawshaas oo dhan maarata muxuu ahaa waxaan ka qabanay wax weyn oo runtii marnaba aan la soo koobi karin waxaa kale qabiiladii isdagaalayay sida maarata deegaanada cadaada iyo cabdo oo kale dhabad iyo maarata galinsoor oo kale waxyaaba badanaan ka qabanay walow aan wali dhammaystirin sida gurceel iyo balanbal oo kale waxyaaba badanaan ka qabanay sida dhulsumreeb ayageeda tuulooyinkeeda runtii ayaga ruucood qabiilla isku dagaalayay sida deegaanada shabaabka joogaan oo maaragtay ama xardheera ageheeda ha noqdeen ama maarata ceelbuur ageheeda ha noqdeen qabaa'ilada dekin oo ayaga dhexdo isdagaalayayna wax badanaan ka qabanay waxaa noo qabsoomay arrimo maaragtay waxbarashadii oo kale iskuullo badanaan dhisnay oo iskuullo farsamo gacan ku jiraan jaamacaddii oo ummadda soomaaliyeedan galmudug ka hirgelinay magaalada cabdiwaq aan ka hirgelinay fareeceeda waxaan sameynay muxuu ahaa magaalo walba oo galmudug ku taala iyo tuulooyinkeedaba midda ugu yaraa waxaan ka dhisnay hal iskuul iyo wax la mid a waxaan macalimiinta tareenin garanay macalimiin badanaa mushaar qaata maanta oo ka shaqeeya deegaanadaas waxaa la helay capacity building badan aa la helay isbitaalada oo kale wax badan ka qabanay isbitaaladii jiray aan horumarinay sida isbitaalka cadaad oo kale kan balanbal oo kale magaalooyin gaalkacyo kale iyo magaalooyin kaleoo badan dhaqaatiir taya leh oo badanaa imaaday magaaladii waa lagu soo dhiiraday runtii waxyaabahaas oo dhan waxaa dhihi karaa andhar waxay ku qabsoomeen maamulkeenay waa tahay ka madaxweyne ku-xigeen ahaan intaad shaqadaas haysay ma jiraan caqabadaha la kulantay wax badanaa caqabada badanaa naga horimaaday waxaa ka mid ah caqabada maaragtay oo qabiili ah oo dadkii maaragtay cunfi qabiila iska haayo oo runtii aada u daran waxaa ka mid a maaragtay markii annaga ahli sunna heshiinay heshiiskii oo sidii la rabay aan u fulin kadibna maaragtay jallengiga ka imaada ka mid ahaa waxaa ka mid ah doorashadii 2016 dhibaatooyinkii ka dhashay oo dhaxalkeedii maaragtay uu ka mid noqday in madaxweyne cabdikariin uu xil ku baneeyo oo iska casilo waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen caqabadihii iyo jallengigii naga horimaanaya duruufo dhaqaale ah jiray oo runtii galmudug ma ahayn meel canshuur qaada oo income soo gala ayada ay leedahay waxay ahayd meel mar walba ku tiirsan dowladda dhexe duruufaha dhaqaalaha ruuxooda maaragtay way jireen duruufo amniha jiray oo dadku isma aaminsanayn qabiiladii iyo wixii iyo waxaasoo dhan maaragtay muxuu ahaa way jireen wax walba oo ka jira deegaankana markaa madaxu tahay adiga personal ku saameynayaan waa tahay ahlu sunna inta badan caqabadaha sheegtaayaga qayb ka ah ka galmudug ahaan ahlu sunna miyee galmudug ka adag tahay mise waxaa jirta awoodo dheeri ay sheegato inta badan carqaladaha soo noqnoqda waxaa la sheegaa in ahlu sunna ay qayb ka tahay dhisidda maamulka galmudug qayb ka mid ah iyaduna hortaagan tahay maxaa sababi kara maxaa soo celceliyata saa la socotaba horta ahlu sunna waa urur diimeed oo maaragtay galmudug ka horreeyey dagaalna ka galay deegaanada galguduud runtiina al-shabaab ka horreeyay deegaanadaas oo maaragtay muxuu ahaa wax fiican ka qabtay marka waxaa dhacday waxay yeesheen garab oo siyaasi ah oo maaragtay maamulkii ayaga marka ahay soo marka waxay filayeen ayaga dee dadkii in looga dambeeyo oo maamulkii hawshii looga dambeeyo waxaana jiray dad badan oo soomaaliyeed oo reer galmuduga oo siyaasiyiin ayagana ah oo laga yaabo inay isku afkaar ahayn soo marka soomaaliyana saa la socotid waxay wax ku qaybsatay qabiil iyo qabiillo waa isku yimid oo qof walba qabiilkiisu maaragtay uu kasoo jeedaa wuxuu helana maaragtay qof wuxuu ku helaa qabiilnimo wuxuu waayana wuxuu ku helaa ku waayana wuxuu ku hayaa qabiilnimo soo marka ayagiina waxay rabaa in ururnimo ku qaataan dadkiina qabiilnimo qaarkood rabaan marka problemku meeshaas waay laakiin wax xoogiyo maaha iyo qof qofka xoog badan male soomaaliya soomaaliya saa la socoto 30 sano aa la isdilayay la isdhacayay maantana meel kala gaaray male marka qabiil qabiilka xoog badan iyo shaqshaqs ka xoog badan midna ma jiro laakiin siyaasad ahaan umaay waxaa jiray markii hore dowladda ethoobiya oo dee maaragtay amisom ka mid a oo garab siinaysay maaratay dagaalada meesha ka socday haddana maaragtay taasu iska yaraatay marka hadda waa la heshiiyey ahlu sunna iyo galmudug waa heshiiyeen heshiiskii waa fulintiisii ayaa la isku qilaafay runtii heshiis fiican u ahaa haddii si fiican loo fulin lahaana guul fiican laga gaari lahaa laakiin nasiib darro heshiiskii fulintiisa la isku khilaafay fulintii markii la isku khilaafay galmudugtii a kala jabtay oo cadaadiyii haddana u kala qaybsantay iyo dhulsumareeb kadib waxaa dhacday markii cadaadiyii dhulsumareeb u kala qaybsantay in haddana dowladdi soo dhex gashay arrintii dowladdii markii soo dhex gashana ay sidii hadeer dowladdii
heshiis ku sameeyso waxa la socota hadda galmudug division fiican laga sameeyay ee maareed qabiilada dhana isku yimid ee horsuna qayb ka tahay waliba hoggaanka ka mid tahay ee hadderna maamulka in la dhismo baa la sugayaa waxa yareerku hadda ku jirana wax dhamaanaya wax macna weyn ee leedahay male watahay in ahlu sunna heshiiska dawladda dhexe ay ka sameeyseen dib u heshiisinta ee magaalada dhuusamareeb shirka ay ku qabatay ee dhana heshiiskaas ku ka ogalatay dhana way ka soo diiday waxa qayb ka aha in dawladda federaalka Soomaaliya ay guddi ku dhawaaqday taasoo ee guddigaas ay sameynayaan inay ka qaban qaabiyaan ama ay sameeyaan doorashada galmudug ahlu sunna ee dawladda dhexe guddi ka abaabushay go'aan baa dawladda marba marka ka dambeysa ka soo baxayo ahlu sunna lagu soo horjeedo ahlu sunnana go'aan bay soo saartaa dawladda kaga soo horjeedo wali awood ba haysata ahlu sunna ma la dhigi karaa waliba xaqina iyo xaq dawladda dhexba sida la socota horta ee heshiiska waxa wada galay ee anay galmudug ahaan ee markii aan laba kala noqonay ee madaxweyne xeef iyo ayaga waxay raaceen ahlu sunna raaceen haddana marka annagu meeshaas joogno kadib haddana waxaa kala jabay ee madaxweyne xeef iyo ahlu sunna dawladdii marka waxay sameysay madaxweyne xeefna waa la heshiisay ahlu sunnana waa la heshiisay marka ahlu sunna sababta keenaysa haddeer in mar kale soo kacdo wax kale maaha macnaha heshiiskii lagula heshiiyey wax ka tabaysaa saan la socdana ama intaa ogahayna haddeer waa lagu jiraa meel fiicanuna marayaa waana dhammaanay guddiyadana hala isugu imaanayaan doorashadan waa la aadaa wax dhibana mala qabaa'iladana sida ay rabaan ku dhammaanaysa haduu leeraa waa tahay dagaalada inta badan qabaa'ilada horta maxaa soo celceliyay dib heshiisiin baad bilowdaan bartoodii bay wixii ka alool Usmaan haddana intay waxa ka qoronsan yihiin intay ka imaanayaan horsaa la socotaba Soomaaliya waxaa ka dhacay dhib aad weyn ilaa iyo maaragtay waqtiyadii oo dawladda kacaanka ilaa iyo burburkii ilaa inta ka dambeeyey dadku isma aaminsana is-aamin la'aana jirto taas waa mid horta meesha jirto midda labaad waxaa isdilaya waa dadka qabiil qabiilka maaha xataa qabiillo waaweyn maaha waxaa laga yaabaa sometimes jifada hoose dhexdeed inay isdisho oo jifada hoose ay isdilaysaa laga yaabaa waxaa kaloo ayadana jiro xilliyada abaarta oo kale biyaha la isku dilayaa dadka baraagay qodanayaan ceelala la isugu imaanayaa xilliyada barwaaqadana meelihii naqayaale la isku dilayaa dadka xoolo le waaye laakiin hadda xoolo lama kala dhaco oo qoloqolo xoolo ka dhacda oo loo kala celiyo ma jirto laakiin isdilkaasaa jiro aana qabiil ayayna u badan tahay waxaa laga yaabaa cunug hadda qaangaara in aabihiis waa hor la dilay in adeerkiis la dilay in uu aaraay marka seen beri wixii wax laga heshiiyey oo si dhab ah go-aan looga gaaray maaha mararka qaarkoodna mararkii hore arrimo siyaasadeedna oo ku dhex jireeno gacmo shisheeyo badan influence ku lahaa marka waxaasoo dhanna waa iska jiraan iyagan dawladdu waxay sameysay in halkaas ay geyso ciidamo weliba ciidamo qarameen ay ugu magacowday idinku waxaan filayaa inaad ciidamo haysateen ka shaqeeya amniga galmudug miyaanan ciidamadaynu tababar haysan haddiiba kuwii dawladda la geenaya xagga kuwii galmudugna la keenayeed saa la socota ciidamada galmudug iyo shacabka galmudug waa kala shakisan yahay wuxuu u kala shakisan yahay waxay tahay annaga ciidana lahayn galmudugteenna hore oo 20-aad ka tirsan ka tirsan nabi sugidda ka tirsanaa booliska ahlu sunna ciidamo haysatay ciidamada waa la isku daray way shaqaynayaan oo hadda shaqadoodii maaragtay muxuu ahaa dhibka ma jiro waana is-aaminsiyeen maanta isku dhex jiraano muxuu ahaa shaqo fiican wadahayan laakiin macnaha kalsoonidii iyo maaragtay dhisitaankii dhexdooda ahayd wali wax ka dhimaysa ciidamada kale la geenayana kuwa horta waa ciidamo magac Soomaaliyeed wato oo waa Soomaali oo dad ajnabi maaha dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed waana dadkoodii labo ayaga ruuxdaba kasoo jeeda badidood galmudug kasoo jeeda oo qaar badan ka mid waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa horey loo soo qaaday oo meelahan tababar u galay oo dib loogu celiyay marka ciidamada Soomaaliyeed in la geeyo amnigana ay qabtaan dadkana ay waxtaraan runta wax aad u fiican waaye lana soo dhoweynayo muhiimna ay tahay in la taageero haddii ciidanka Soomaaliya xamar looma dhisin waddanku waa federaal ciidanka dawladdu ciidanku waa hal qaranka Soomaaliyeed deegaan walba oo loogu baahday inay ka falgalaan aan loo baahayn marka hadda haddii booliis xamar lagu tababaray intii dhuusamareeb la geeyay ay ka shaqeeyaan waa wax aad u fiican waaye kuwa joogan intii lasoo qaado la tababaro garbahaare la geeyo magaalo kale la geeyo waa maaragtay muxuu ahaa wax oo problem ma laha marka dadku waa Soomaali waxaana ugu fiican dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in la isgeli karo oo la isdhexgeli karo waa tahay waxaa la idinku sugayaa waa doorasho caasimada magaalada dhuusamareeb ee galgaduud waxaa ka socota qabanqaabo oo doorasho lagu qabanayo
maxaa heesta soo labadhigi kara doorashada galmudug waqtigeeda dib uu dhacay? Doorashada runtii waqtigeeda dib uga dhacay maaragtay muxuu ahaa mar walbana waxaa dib u dhigaya waqtiga carqalado yaryaro soo baxay oo mar walba la rabay in la suubsaaxo oo iyadoo maaragtay muxuu ahaa si tartiiba loo aaminsan yahay ee muhiim tahay in maaragtay looga baxo. Taasaa marka waxay keentay in oo waqtiga dheeraado. Haddana waxaan rajaynayaa bishan December ugu dambeyn inay dhammaan doontaa hadduu la yiraahdo. Waa tahay yaa ku dhigan doorashada galmudug? Maqaab musuq maasuq, maqaab qabiil, maqaab siyaasi, mise mid beela ku dhigan? Ma qof gooniya oo hadda ama qolo gooniya lagu eedeyn karo hebela ku dhigan ama qoladaasa ku dhigan ama ururkaasa ku dhigan haba yaraatee ma jiro. Laakiin waxaa jira un waxaa la rabaa isla ogol waxa la in la helo. Isla ogol macnaheedu waxa waaye wax dadka dhan raalli isaga yahay in la helo. Marka si taa lagu gaarana waa adag tahay. Saan kuu sheegay galmudug marka annaga imaanaynay dadku isma rabin, isma ogoleyn, isma dhexgeleyn. Meel waxaa ka jira galmudug, meel xubin xeeb ka jirta, meel central sida ka jirta, meel el sunna ka jirta, meel ceelbuur sida ka jirta, meel xardheer sida ka jirta, meel waxaa ka jira maaragtay mareeg sida ka jirta, maamulo badan oo tiro badan jira. Dadkii la isu keenay weli dadkii aqbalaadii wixii socda. Marka waxaasa jira moogiyo wax kale. Uguna midda kale galmudug dhibka Soomaaliya meesha ka soo bilowdo waay. Dagaaladii Soomaaliya ugu horreeyay meesha ka dhaceen gobolka Mudugeed 1980s ilaa 1990s ilaa haddana meesha ka socdaan waa meelahaas. Marka gobolkaas hadduu hagaago dadku waxay dhahaan Soomaaliya badi waa hagaagaysaa. Waa tahay soo lama dhihi kara caqabadaha mararka qaar idin haysta taasoo ah in madaxweynaha doorataan laba bil ama bil kadibna inaad mushin laga keenay madaxweynahaasi maxaa koos garaynaya? Miyaanan marka hore idinku ahayn masiirkii galmudug loona baahnayn in madaxweynuhu wax qaban kara marka hore xilka loo saaro, mise waxaad rabtaan isbeddel beddelka inuu soo laabto? Madaxweynaha laba bil haya ka dego, mid kale afar bil haya ka dego, mid kale sida uu hayo, maxaa keenayeen mushin mar walba madaxweyne la doortaad ka keentaan? Waxaan sheegay Soomaaliya oo dhan dhibaa iska jiro. Soomaaliya nidaamka ay ku jirto oo 4.5 ka ah iyo nidaamkan ay ku jirto maaragtay baarlamaantariga oo xildhibaanadii awood leeyihiin iyo duruufaha dhaqaale oo jiro oo meesha ka jiro isma bixin karaan. Waxaa keenaya xildhibaanadaas waxa la dhaho tuhum caabada keenaya. Waxay u keenaysaa waxay tahay xildhibaanku wuxuu aaminsan yahay in madaxweynihii lacag haysto, asaga waxaa laga yaabaa xildhibaanku inuu mushaar qaadan waxba jirin, meesha dhaqaale male canshuur lama qaado, duruufahaasaa keenaya. Laakiin haddii qofkan xildhibaanka ah oo mushaar toosa helo, nalar toosa helo, wixii maaragtay waa hagaagi lahaa. Laakiin haddana waxa oo galmudug marka mushinka imaaday problemka ugu bindeed waxay ahayd doorashadii 2016 iyo wixii ka dambeeyey dhibaatooyin ka dhashay. Marka doorashadaas iyo wixii ka dambeeyey waxaas unbaa buuqa bilowday. Laakiin waxaan dhihi karnaa hadda markaan haddii la dhiso waxaan aaminsanahay inay hagaagayso. Waa tahay haddii mudane madaxweyne ku xigeen carabiyo aad leedahay meeshaas canshuur lama qaado, dakhli ku filanna ma haystaan, muxuu qabanayaa marka madaxweynaha xilka hadda la saarayo? Haddoona shacabkii iskaashi ama wada shaqeyn uusan la sameynin, haddii canshuurihii ama meesha maalgashi laga sameynin, madaxweynaha hadda imaanaya muxuu ku qabanaa? Mise keliya in kursiga lagu ilaashado buu madaxweynuhu noqonayaa? Maya, arrimahaas waxay ahayn arrimihii aan dhiseynay oo wadnay oo markii kadib khilaafyada imaadeen labadii sano dambe maaragtay yar istaagay. Laakiin hadda magaalooyinka oo dhan waa loo diyaariyay sistemka oo maaragtay hadda wasaaradda maaliyadda waa diyaarisay sharciyadii iyo maaragtay qaababkii iyo habkii oo dhan. Soo marka hadda dowladda imaan doonto waxay haystaa fursad fiican, waxay dhaxli doontaa wax badan oo fursad oo dowladdii hore ay haysan, oo sababtaa sharciyadan iyo nidaamyadan iyo waxaan oo dhan markii hadda dowlad baarlamaan yimaadaba waa la baasgarayn doonaa. Markii la baasgarayana waxaa imaan doona in maaragtay muxuu ahaa canshuurtii la qaado, waxaa imaan doona in dhaqaale la abuuro. Saa la socota tikiti hob yaa la dhisayaa oo sugeysa hadda keliya muxuu ahaa maamulka in la dhiso. Waxaasoo dhan a jiro maaragtay muxuu ahaa oo runtii oo wax qabada oo arrimahaasoo dhan a jiro oo ayagana maaragtay meesha yaal. Waa tahay gaalkacyo waxaad sheegtay inaad wax ka qabateen. Inta badan waxyaabaha ka dhaca waxay tahay marka laga soo tago falalka dhidigu kuwa ammaanka, kufsi baa ka dhaca. Maxaa koosgaraya kufsiyada soo laalaabanaya? Miyaanan ka hortag lahayn maamulkiinu kama hadashaan? Waxaa laga yaabaa in qofka lagu fuliyo cadaaladda misena xukunka meelahaas lagu baabiyo, ha loo baabiyo qaab siyaasadeed ama qaab qabaa'il. Maxaa keenay in kufsiyadu ay soo laalaabteen? Tacadiyada dumarka xagga loogu geysanayo? Horta kufsiga soo la socotaba waa cudur qofka sameynaya runtii waxaan isleeyahay maskaxiyan qof jiran waaye. Soomaaliya saa ka la socoto waxaa soo gasho darooga aad u tiro badan
ugooreeqaadka oo runtii ummada maareeyta muxuu ahaa aad dhaqaalahooda ula diriro iyo noloshoodaba qofka frustrator noqonaya markuu iska badiyo hami ku jiro oo nooc kale ah oo garanayna isaga waxaasaa keenaya horta iyo qamrigii iyo xashiishkii iyo wixii oo dhan qalkaana saa la socotiyo soona dhulkeena o dhan ba dhul xuduuda etoobiya lale oo laga yaabo in maaragtay si fudud waxyaabahaasoo dhan ay kusoo galaan daragiskaas oo dhan marka waxaa dhacaysa marka muxuu ahaa in qofkaas markii lasoo qabto inta badan sharciga waa la mariyaa dowladduna way ka hadashaa markaas kiisas ka dhaco noocaas maamulku ka hadlaa booliska ka hadla maamulahaanta uga hadlaa laakiin haddii inkeys sometimes dadku heshiiyaan oo waalidiintii iyo dadkii wax kala gaareen iyo gabadhii cidoodii iyo waa laga yaabaa in lasii daayo laakiin haddii kale inta badan kiis waa la qaadaa waa tahay miyaanan haweenku siminaara siinin taasoo ah mid ay nafsadooda ku badbaadsan karaan haddii xag amni darro ama xag tacdiyad ay la kulmaanba waa leenahay wasaaradda haweenka way qabataa mashruucyo ku saabsan la dagaalanka reebka maaragtay muxuu ahaa ama kufsiga way samaysaa maaragtay muxuu ahaa wacyigelin dadka waa loo sameeya bulshada laakiin wax waxoogaya ugu gabdhaha maahay wax waxoogaya waa ragga waay raggana duruufaha ku kalifaayo inta ugu yaran kuu taabtay waa intaa xitaa tobabar nafsadooda raggay isaga difaaci karaan siminaar ankaasawaxaasamayn marka laakiin waa caqli jira in la samayn karo waa tahay jagadan aad haysaa madaxweyne ku-xigeenka galmudug isla ayadaad u sharaaxan tahay sababta ka dambeysa maxay tahay runta waxaa ii muuqda inaan dadkan usoo dadaalay wax badan aan soo qabtay waqti badan oo adagna aan kusoo shaqeeyay duruufo adag oo nooc walba leh una baahnahay inaan dhammaystiro wixii aan rabay oan ugu talagalay dadka inaan u qabto si aan leejisigiyo aan u dhammaystiro soomaalida waxay dhahdaa qof maaragtay wax dhammaystiri kara haddaad waxba ogeyn oo meelaha ka bilowda maanta aadan garanayn waxaa qaban karta malaha anaga saa la socoto intaan ka shaqeynaa deegaankaas maanta qabiil walba waa aqaanaa dadka si u kala qaybsanyi waan fahamsanahay nin walba wuxuu rabo waa ogahay haddii aan kusoo noqdo meeshaas waxaan isleeyahay baahiyahaas oo dhan waa buuxin kartaa waxaan dareemi karaa dibuheshiisinta meelaha looga baahan yahay waxaan garan karaa meelaha waxbarashada ku yartahay waxaan garan karaa meelaha caafimaadka iyo amsejyada ku yaryihiin waxaan garan karaa meelaha biyaha ku yaryihiin iyo deegaanada naqa dadku beeraha si ugu baahan yihiin waxyaabahaas oo dhan waxaan isleeyahay wax weyna ka qaban kartaa waana laysoo tijaabiyey oo dadku ay aaminsan yihiin inaan nin wax qaban karaa dadka hadda inta badan siyaasadeeda la socda ama ay tacliiliya inta badan iguma dhaliilaan inaana waxba qaban ma iguma dhaliilaan maaragtay qof caqli xun ama danaysta ayna ahay laakiin waa laga yaabaa in waxyaaba kaloo laygu dhaliili jiraan laakiin 900 waxaan isleeyahay aam dewan maaragtay oo meeshaas ugu fiican u qalma dadka reer galmudugna waxaan leeyahay waa mudan yihiin in maaragtay mar kale igu aaminaan waqtigooda shalay inay ugu aaminayna maaragtay waa ku mahadsanaayeen xildhibaanadan intaasaan kasugaya insha allah waa tahay kaalin intee le-eg baad galmudug ahaan ka qaadateen fatahaada webiga shabeelle dadku ay ku barakaceen ayna ku dhibaatoobeen runtii wax badan waxaa saa la socota magaalooyin galmudug meel lamida oo ma jirto gobollada dalka lamida magaalo walba oo galmudug ku taallo waxaa is abaabulay shacabkii waxaa is abaabulay dadkii waxaa laga aruuriyay dhaqaale hadday noqon lahayd gaalkacyo hadday noqon lahayd cadaado hadday noqon lahayd dhusmareeb hadday noqon lahayd kuraceel hadday noqon lahayd matabaan hadday noqon lahayd muxuuahaa balanballe hadday noqon lahayd caabudwaaq dhammaan dadkii maaragtay si fiican isugu abaabuleen dadkaasoo dhanna maaragtay dadkii weegiyeen waxweegiyeen runtii aad iyo aad ugu mahadcelinaa shacabweynaha galmudug runtii taageeradaas dadka walaalahooda reer hiiraan u sameeyeen insha allah waxaan rajeynaa inaan ka qayb qaadano mar kale hiiraan inaan mar dambe kusoo noqon fatahaadaas oo sababta ay tahay waxaa loo baahan yahay in foorraad la sameeyo wax hore la sameeyo oo sababtaha webigan biyihiisa cab kaloo badan oo looga faa'idaysan karaa jiro oo ugu yartahay in kanaalo badan laga jeexo oo maaragtay dhul badan oo oomanaha jiro meel hadda biyaha u baahan aan ka hadlayo la gaarsiiyo maaragtay biyaha la gaarsiiyo oo laga jeexo si maaragtay u yaraadaan muxuuah iyo magaalada ruuxeeda ka sarreynta uu ka sarreynaayo biyaha ka sarreynayan in la dhimo oo hoos loo qodo isaga ruuxiisa inta magaalada dhex marto waa tahay magaalada caasimada muqdishod hadda ku sugantaa mudane madaxweyne ku-xigeen ifafaalla caynka kaaga muuqda runtii muqdisho waa meel aad u fiican dowladda ka jirtana runtii waxaan is dhihi karaa wax badana qabatay wax badanna waa dhiman yihiin soomaaliya saa la socotaba ilaa iyo sanadkii 2000
مركي مدحوين عبد القاسم لسوا درتي وحقو سعتي الوليب وحقو سعتي قف الباء مركي مدحوين النقدنا وحقبنا وحن سال سعتي عبد القاسم هل كان يمد شغل قفتي عبد الله يوسف قدم بي وايمد شغل كلو قفتي حسن شيخ عايم شيخ شريف ما شغل قفتي عندنا حسن شيخ عايم شغل كلو قفتي عندنا ما انت فرماجة جوجو شغل ولا مركي رنتي وحرب ورتينا فرصة عن أبو فايدستو دور وحيابوت مركوات دتك سوماليات وحن ليلا ورتا آد وحن وعنا إن ما أنت مارتي لحسوسيو واحد عاي أم واحد جرو أم واحد مارت هرلو قد بي دتكوا دد ولا لا دتكوا دد إهلا وباين إن مارتي لغو الشقيو من نمدا يهور مرك سوماليات سوماليا مارت عدا دولة دا حسو جرت سدح سنو سدح سنو سو جرتي وحاق دمان هر سنو وحاق لغربة دولة دان إن دور شقابتو سأعلم سنعي دور شد وعودة قرشه دو قبل نسا قد في دور شد وسود ياري برنامج كي دور شد وسود بي أحسابته والقري قد في مارت مع أبا قري وزير وصوب بس قريان برلمان كهاي قد في أبيبي قد في مارت وحوجاري قبل هذا دل كوردن وحاق سنعي دور شو إن لقبن دانو أولي بقف في عودة أنجعل عن إن لقبته قلت أمرك قف في عود سومالي دور شيني كده عيس بقول كيف بقول أنا سأعمل سنة دور شقق في عدا سومالي سيفود ولا أكرتها هذه دتك أو سياسة دتن تكلوردن أيه وذا ربان example سالس سومالي لبكم لبي تمنكي وحاسوح لعذيال بقول صدرنا شنا لبكم لعذ تمنكينا حلبان وبحاسوح دور تكون تقف ليش من اللي هني لبكم تمني لعذي كنت تقف دوران كرتو أما صدني لحلبان قل مذكر لبص دورنا عدد اللي دورنا ليش من اللي like well اسمه ساس أوجد وحنس لي عذر سد أوفد وحيت عورت مركوات حسبية ذا إن اللي جانجويو أو حسبية الشرع يقول أدلو أتخيو سببته بقول حسبي سوماليا مية لانكرتو هذا حسبية ذا على ضد وعد وحواي إن سجل كنا registration اللي جربوا يو إن مارتي معه عدو حسبية تدفع لما يلو ماي ومارتي وكبحايو 7% هلو ماي oo ka baxay maareeyta muxuu aha isheeg fursad ka baxay laakiin waxaan dhahay wali waxa uu sii baahan xisbiyada wax ka sii adag intaas oo in loo sameeyo si horta qofka xisbiga saxda ah ee xisbiga saxda ah loo kala ogaado number 1 number 2 oo xisaabta u yaraadaan number 2 waxa imisan aniga 3 milyan oo qof oo Soomaali ah hadii la helo in la registerin karo 3 milyan oo qof oo Soomaali ah marka la registerayo lagana registerayo dhamaan maamulada dalkooda maamulada dalkana laga soo qaato maamul walba lix meelood oo xarumood oo doorashada ka dhacayso oo bilmitaan lix digmo kale ee doorashada ka dhacay sida hadda ka soo marka Jubaland kale ku soo qabto maareeyta muwa afmadu maareeyta muwa bar dheere hota meesha san ka dhaxgalo in yaa wax dooranay horta hadii baro bar Soomaaliya goboladeeda qayb ka mid ah ay al shabaab joogaan dadna ay ku nool yihiin xuquuqna ay u baahan yihiin inay arkaan u baahan yihiin Soomaalnimada iyo dowladnimadaba dowladdu iyo doorasho qabane ma 17 kan degmo shacabka ku nool mise waxa xaq u helaya gobolada dadka ku nool ee waliba marka laga soo tago meelaha shababka lagu xiray maana inta badan Soomaalida meelaha deegaanka ee shababka ay joogan ay ku nool yihiin kuwaas oo xaq iyo xuquuq ma lahan in Soomaaliya doorashadeeda qof iyo codka ay arkaan ama santahay oo ku wada arintaas sala socota barta adduunka meel boqolkiiba boqol dadka ay codeeyaan ma jirto sala socota dowladda Kenya doorashada ugu dambeysa ka dhacday 12 milyan oo codays keen afartan iyo 2 milyan oo qof ah ingiriiska aragtay yurub ta aragtay mareekanka aragtay bulshada kooda nool mooda codayso ana waxaan ku dhahay waxa loo baahan 3 milyan oo qof oo Soomaali ah in la registeriyo 3 milyan oo qof oo Soomaalida ah waxay ku kala noolaanayaan from north ila south ay ku kala noolaanayaan markii 3 milyan oo qof la maareeyay la registeriyo waxa loo qaybinaa kuraasta xilbanaanada I think xilbanaan walba helayo 12,000 oo kursi kasoo qaad galmudu hadda aniga kasoo jeedo waxa ay leedahay 36 kursi 36 kursi galmudu qaar ka mid ah xamar loo soo celinaa kuwa Jubaland qaar ka mid ah xamar loo soo celinaa kuwa Southwest qaar ka mid ah xamar loo soo celinaa kuwa laakiin waxa la sameynaa Jubaland lix degmo ka mid ah qaybtooda Southwest lix degmo Banaadir lix degmo هرشبيل لا دغمو كلمه لا دغمو بودلان لا دغمو ايفن سومالان لا دغمو امارته لا دورنا دغموين كاس marka waa dugmooyin la tigi karo
أنا أبليف إن ودنا حزبية لوك الجولي سنكره حزبية ندرك خمسين كران لكن هذه اللي ده هاد ده لوجون نقضه كنتم كيوقف أما بقوله فصل الله قديه أما وحلا من هالوجون نقضه أو سيد الشرع ده ويا اللي ما تلو اسم ريف هالجيو أما سيد بيد ويا اللي ما رتي براو هالجيو هذه اللي ده ما رتي معه أما سيد كسمه ويا اللي بقى لالجيو هذه اللي من سوحيكيني سيد يوكل يقدر سحنا من غلس مركع وعن جعلان لها سياسين ت iyo dadka danaya arrimaha Soomaaliya international community iyo madaxda Soomaaliya dawladda Soomaaliya inta baa in fahmaan Soomaaliya in door shaqo dhici karto in xisaab la noqon karo gudigii 4 sano soo shaqeynayna lagu dhiirigeliyay shaqada ay soo qabteen barkii baa aragtay haddii gudiga meel uu buuxo la taagan yahay door shaqo fiican qaban karaa soo marka maxaa lagu diidaa wax lagu diido ma balaaba moqta waatay in dawladda ciidamo zaaid u toobaran ama doorasho intay dhacayso ilaalin karto ma jirto waxa qayb ka hadaladaada in amisom oo midowgana wada dalalinta afrika ilaalinta u jooga in la isku haleynayo soo lama dhigi karo awood ciidan dawladda weli oo ayda garbaheeda wax ku qabsan karta ma haysato maadaama amisom balu tashanayo in ay doorasho ilaalin karto ayada ciidamada dawladdana kaliya ay kor joogto ka noqonayaan ilaalinayaan anigu waxa aaminsanahay doorashadeena in ay ciidamadeena ku filayeen ee boqolkiiba boqol amisom la lagama maamulo laakiin amisom sabtan ku dhahay waxay tahay macnaha maadaama ay la joogan oo maanta amisom tii joogto Soomaaliya ciidamada Soomaaliya kamidii they have other name magac kale haystaan laakiin imarati job description iyo waxa ka shaqeeyaan iyo waxa u shaqeeyaan waxa mushaar ku qaataan oo shidaal ku yeelan cuntada ku cunaan waa Soomaali soo lama baahna marka amisom waxa la siinayo mid Soomaaliyeed ee qorax jooga in la siiyo kaasna la dhiso si waa la siin karaa toobarka amisom la siiyo lamid inuu helaasigana kaas kulliba waa barnaamij kale waaye oo maaratay u baahan hab kale iyo wacyi kale sala socotana Soomaalida in amisom si joogto ah keenay is aamin laan Soomaalida Soomaalida ayaydan bisamisan waa arrinta hadalada yiraahda hadda oo waxa lagu hadlaayo iyo waxa la sheegay iyo qeylada baxaysay waxaas marka aragtid marka amisom inay joogto abroona jilada barki waxa keenay dadka Soomaali isma aaminsan la dadka Soomaali trustigooda la dhisaayo oo is aaminayaan oo Soomaalida si dhab ah uga wada hadlaayaan runtii ana waxaan aaminsanahay Soomaalida wali dib u heshiisiin dhab ah inay sahlin oo ah in wixii dhacay laga wada hadlo horta fiiri Soomaaliya saala socota haddii Soomaaliland waxay ku doodaa waxaan la yiraahdaa reconfer ya reconfer kana ma aaminsan in Soomaaliland la yeen sababtoo ah tusaale ahaan hadda anagoo kale marka tusaale kaaga soo qaado dhalinyaro ahayn ma jirin ba waqtigii dagaalada dhacayeen haddaan rabno ma ogaan karnaa waxa maaraytay muxuu ahaa maxaan dambi maan ku lahaan karnaa waa maya laakiin dadka Soomaaliland waa dad wax ka tirsanaya waxay ka galeen waxay leeyeen reconference la wax loo marka dadka qaar baday dadka waaga joogay waxay misiin wax laay in regime yiin wax loo baahan marka in laga wada hadlo arinta sayda inta comfort jubada yimid dad ilaayeen dad qaxiyeen muxuu ahaa ii sheeg waxa joogay dawlad dad ilaysay dad qaxisay wixii yaa dambiga galay horta mushaafka kala galay ma dawladdi ya gashay ma jubada ya galay wali laga wada hadlin waa in horta laga wada hadlaa jabadu yey ahaayeen dawladdu yey ahayd dadku yaa is dilay qabiilada is dilay maxay ahaayeen maxaa la isku heysiin isku dilay marka ka bacdin la iska cafiyo oo dadku si walaaltinimo inta isku cafiyaan gacmaha iska saar anaga galmudu waa ka sameeynay waxyaabaha aan ka sameeynay ee ka mid tahay oo galmudu hadda ka jiro oo runtii hadda shirkii dibujinta u dambeeyay waxay la sameeynaa ka mid ahayd in dadka la isu keenay la isku abruucday maaragtay laga wada hadlay laga heshiiyo waxyaabo badan maarta marar badan qabiilada isku keenay saas oo kale oo division sameeyay waan lub waxa loo baahan dhafta in looga heshiin saas waa dadku waa walaalo inay wada walaalubaan waa dad muslimina oo diinta islaamka wada haysto in maaragtay la iscafiyo oo maaragtay wax la wada dhisto
waxa la wada lahaada loo baaya in maaragtay xamar aan la kala lahayn caabud aan la kala lahayn muxuu ahaa iisha garow aan la kala lahayn kismaayo aan la kala lahayn waa mid loo baahay runtii laakiin haddii oo maalin walba dhibabkii dhacay iyo wixii dhacay iyo lasisu xasuusiyo micno ma samaynayso walaalaha hargeysa waxa loo baahay in loo yeero lala heshiiyo walaalaha xamar in lala heshiiyo waa tahay isfaham darri aad jirta ma la dhihi karaa xag Soomaaliland shacabkeeda iyo dowladda Soomaaliyaba mar walba heshiis la gaaro ama heshiis nabadeed labada dhinacna kala gaara la dhaq khilaaf baa imaanaya soo isfaham darri aad jirta ma la dhihi karaa waa Soomaaliland waxay rabtaa in dowladda ay noqoto ixtiraaf la siiyo dowladduna waxay rabtaa maadaama qayb ka mid ah Soomaaliya ay tahay in la isku soo celiyo calan gooni ba haystaan Soomaaliyana calankeeda ba haysataa see marka lagu xallin karaa arrintaas waxaa ku sheegaya madaxweyne Soomaaliyeed oo ictiraaf Soomaaliland aan bixin kara ama dowlad Soomaaliyeed oo ictiraaf Soomaaliland aan bixin karta ma jirto sababta madaxweynaha dad soo doorteen ma jiro madaxweynaha marka shacab doortaan oo dadka doortaan shacabka awooddooda ku hadli karaa dastuurka Soomaaliyeedna wuxuu dhigaa Soomaaliland inay Soomaali ka mid tahay marka saa awgeed kuwartaas ma jirto waa mar koowaad marka Soomaaliland ruuxeeda aa dhib ka jira oo wuxuu uga jiraa ayada ruuxeedu waa qabiilo isu yimid qabiiladii aasaasto weli heshiis kuma aha inay dowlad noqdaan madax bannaan qabiilada qaar waxay rabaan inay dowlad noqdaan madax bannaan laakiin qabiilada Soomaaliland deg oo dhan iskuma raacsana inay dowlad madax bannaan ay noqdaan saa awgeed lama dhihi karo muxuu ahaa ii sheeg hal madax bannaan ama lagama hadli karo ictiraaf iyo wax lamid laakiin waxaa laga hadli karaa Soomaaliland maxaa loo dhimay dadkeeda shacabkeeda qabiil walba uu yihiin maxaa loo dhimay yaa qalad ka galay horta dowladda gacan ka gashay oo ay ka shaqeynayaan kuwa hadda xukuma fiiri Soomaaliland dadka hadda xukuma oo madaxda ka ah qayb ka mid ah waa dadkii dowladda gacan ka shaqeynayay markii Soomaaliland diyaaradaha lagu duqeynayay ama burburka ay ka dhacay dad ka shaqeynayay waa soo marka ma qofkaas dambiga leh oo haddana xagga joogo mise waxaa la qofkii wiilkii yaraa miskiinka ahaa rekonfurka ahaa oo aan ogeyn waxaas oo shacabka ahaa haddana soo weynaaday oo siyaasadda soo galay ama wixii dhacay baa ka warla dembigeeda waa in laga wada hadlaa even ayaga ruuxooda gacmaha burur kumaysan dembi waxbay geysteen ciidamada Soomaaliyeed ilaayeen dad Soomaaliyeed ah dhintay dadkaas dadkii geystaa weli ayaga madax u ah oo jooga maanta soo marka maxaa taas iyadaana see looga xaali karaa ayadana waa in laga xaalo marka waa in la iscafiyo aakhirka waxay ku dhamaan in la iscafiyo oo laga heshiiyo waxaan laakiin intaan la gaarin taas waa in si dhab ah looga wada hadlo oo maaragtay muxuu ahaa ii sheeg si dhab ah loo dhaho yaa dembigan gal waa tahay weli waxaa daawanaysaan barnaamijkeena gaarka ah oo martidoonu ugu yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug maxamed xaashi cabdicarwe in barnaamijkeena gaarkana waxyaabo badan ayaan ku falanqeynayna qaybihii dhexe barnaamijka ayaan ku gudu jirnaa qeyrtana daawanaysay walow qaybihii dambe aan ku sii saqeyno labadeeda su'aal u dambeysaan rabaa inaan mudan madaxweyne ku weydiiyo taasoo ah dowlad walba waxay leedahay muxaafad iyo mucaarad dadna way dhaliilaan dadna way taageeraan muddooyinkii u dambeysay waxaa soo baxayay in siyaasiyiin ha noqdaan kuwa xil aan kasoo qabanno xag siyaasi leeyihiin ama kuwa xilal soo qabtayba in ay hadalla mucaarad ama qalafsan mararka qaar dowladda xagga warbaahinta ay u marinayeen ama warfidiyeenka sidee kuula muuqataa qof mas-uul xil soo qabtay jagad dal ama waxay tahay dowladnimo soo arkay in hadda wax dhaliilo mise waxaa la isdhihi karaa habka system ee dowladdan ku dhaqmeysa ah waddada ay ku taagantahay mid qaldan horta dowladda waxaa loo doortay inay shacabka u shaqeyso shacabkana waa isugu mid kan noord ku nool iyo kan koonfur ku nool south ku nool waxaan loo baahan yahay in shacabka uu jilicsanaato oo u dhibirto oo maaragtay waxa ay tabayaan ee wax ka qabato waxaa la dhihi karaa dowladda wax badan ay qabatay wax badan oo laga filayayna dee ma qaban saa la socotaba horta dowladda saa la socotaba dowlad dad shacab markii dowlad doortaan ama dowladda cusub tahay waxay sugayaan qof dadkaas la doortay in wax badan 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 qabta waxaan laga yaabaa waxaas in laga soo qadhaco oo duruuf ay keenaan ama laakiin anisa ila tahay dadka siyaasiyiinta oo Soomaaliyeed oo maanta jiro waxyaabo badan oo qalad ah jiro waxaa qalad u jira dowladda waxaa laga sheegi karaa waa la dhaliili karaa laakiin maaragtay ma aha in oo maaragtay ama xanuun hore lasoo kiciyo ama dadkii wax horo dhib dhacay la tuso ama qabiil ahaan in qabiilnimo maare dadkii loola hadlo
oo qabiya wax qabiyaaladiis laga hadlo ama maaragtay runtii in maaragtay laga hadlo wax aan aad u qurxooneyn oo qof walba u ka naxayo ilama qurxoon kulliba qofka hadlana dee asaga unbay dhibe ana se eelataha oo qof kale waxba uma dhamayso laakiin dowladda aan waxaa aaminsanahay in wax badan qabatay wax badanna maaragtay ay samaysay waana la leeli karaa dadka siyaasiyiintana waxaan kula daldaarmi lahaa u sheegi lahaa in ay dowladda markay dhaliilayaan dhaliilaan laakiin shacab kale oon dowladda ahayn wax taabanaya inay ka ilaaliyaan afkooda oo waxa mar walba ay ka hadlayaan inay noqoto wax dowladda un quseeya dowladda waa laguudi jiraa shaqs walba matalaad uu ku leeyahay shaqs walbana wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa wax buu ku leeyahay marka in taas un lagu socdo dariiqaas oo dowlad ahaantaa loo dhalin laakiin in maaragtay wax kale aanu dhexgelinaan arrimaha kenya badda soomaaliya ku doodaysay walow hadda dowladda ay maxkamadda cadaaladda ICJ ay qaadatay go-aankeedu ah in dib loo furayo kenya waxay ku doodaysaa qayb ka mid a soomaaliya baddeeda in ayadu leedahay weliba hadda waxaa soo wajahday qarashiri ay kula doodi lahayd arrintaasi soomaaliya intaa soomaaliya inay dalbadeen balse kenya ay sheegtay inaysan awoodood ahayn intaas ay kula doodayso yaad isdhihi kartaa guushu way raaci doontaa mase soomaaliya mise kenya maadaama soomaaliya madhafkeedii dib loo furay ay ku taagantaha ee maxkamaddan aaminsan tahay horta kenya waxaan nahay dal darisa shacab walaalaana nahay oo maaragtay sladegin kenya annaga isma dooran ilaaha maaragtay xuduudna siiyey inay kenya ku taalo east africa soomaaliya inay ku taalo east africa waxa annaga doorana maaha waa wax oo ilaahay nagu umawaa sa ugu dartid marku wada loo bahanya labada dhinacba inay isa aqbalaan oo joogaan runtii waxaan u mahad celinaa xildhibaanadii baarlamaanka oo ka dhibiyey maaragtay waagii hore in maaragtay arrintaas ay joojiyaan waxaa kaloo ayagana mudnaan leh dowladdii hore oo maxkamada keysay ayagana aad ufaxayan waxaa kaloo maadle oo runtii aad ugu mahad celinaa dowladdan oo arrintaasi aad u caddaysay mowqifkeedana caddaysay waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u caddeyno intaan ka warqaba aniga mowqifka dowladda marnaba gorgortan kuma jiro badda soomaaliya in gorgortan lagala galo dowladda kenya haddana maaragtay dacwadii badda waxay taalaa maxkamadda maxkamadda waxay caddaysay in dacwadda si hadda tahay aan kenya waxna ku dari karin waxna ka dhimi karin soomaaliyana waxna ku dari karin waxna ka dhimi karin ama keliya hadda bisha juun waxaa loo qabtay in la doodo oo kuwaana doodooda soo jeesadaan kuwaana doodooda soo jeesadaan markii taa dhammaatana go-aankaas oo bixi doono go-aankan mar walba aniga waxaan jeclahay ama aaminsana in soomaaliya guusha heli doonto insha allah waa tahay haddii soomaaliya ay ku guuleysato dalkeenna baddeenna ay u doodayso kenya iyo soomaaliya cilaaqaad baa ka dhexeeya halkeybuu ku dambeyn doonaa soomaalida ku nool kenyana maxaa u dambeyn doona kenya waxay samaysay waxay aqbashay horta maxkamadda in la aado mar haddii aqbashay maxkamadda in la aado maxkamadda waxa kasoo baxa ku qasbantaa inay ku goodo waxaa isleeyay kenya haddii oo looga guuleysto badda wax kale oo ay samayn karto ma laha dee haddii dagaal iyo military iyo waxaas duu dhacana haddii qof walba iyo tabartiis waaye taas kama hadlayna hadda oo taas ilaahay ma keeno mana dhacayso laakiin sidaa aaminsanahay waxay ku qasbanaan doontaa inay aqbasho sababaha hadda ay u diidayso in go-aankaas soo baxna waxaa ugu horreeya inay ka hortagto inaa go-aanka soo baxo laakiin go-aanka marda soo baxo waxaan umaleynaa meelay ka noqoto malaha adduunkana waxaa jira international law oo maaragtay ilaalinaya dal walba xuduudiisa dal xuduudiisa ku xadgudbi karana ma jiro dal maaragtay wax kaloo dheeriya ku samayn karana ma jiro soomaaliya walow ay tabar daran tahay haddana marnaba ma aqbalayso in lagu xadgudbi mana lagu soo xadgudbi karo waa tahay laba su-aal baa igu kaa dambeysa kow doorashada galmudug sidai ciyow u dhacda xalkeeda muxuu noqon karaa sidee shacabka iyo maamulka galmudug ay ku wada shaqeyn karaan war doorashada galmudug hadda meel fiicana maraya intii kaloo dhan waa soo dhammaatay waxaa keliya hadda oo dhiman in ehel sunna iyo dowladda isyara fahmaan kadibna maaragtay doorashadii loo dhaqaaqo ayagana waxaan rajeynaya in haddeer mar dhow isfahmi doonaan haddii ilaah yihaahdo laakiin markii taa dhacdana doorashada waa dhacee saan hore u sheegana bishaan hadda oo december inay dhacaysaan rajeynayna ugu dambeyn haddii ilaah yihaahdo haddeer odayaasha in la xareeya dhiman iyo xildhibaanada in la soo xulo kadibna doorashada inay dhacdo taas waa mid shacab galmudug runtii waa dad walaalaa waa dad isjecel waa dad maaragtay muxuu ahaa aada iyo aada u fiican qalbi fiyow maaragtay meelaha dhulkaas oo meelaha colaada soomaaliya kasoo bilaabatay haddana waxaan rajeynaynaa nabadda soomaaliya inay kasoo bilaaban doonto galmudug waxaan u rajeynaya midowda
وبرواقة هرمر كارتن إن شاء الله تتكذن نذكر عسينه إن نعود أنت إن شاء الله دولارا وتهاي إن سومالي محا أيضا إن كذا حلوة سيدا سومالي ذو وحيل سومر حلا دلية ونقوم كران ولا سومالي نوح أمسنا هاي دولد إن سمسو كدي دبشين أو مارت دب وحقلا أو لوس استعجاية كدي جاسنا إن سيد نبع قبائل السومالي ذا سو كانان north iyo south iyo east iyo west intaba een shirki arto kale markale Soomaali in loo sameeyo ee oo waliba ah ee shirkaas oo ah mid maaragtay muxuu aha een si dhab ah isugu sheegay waxa dhacay arto waxa dhacay isugu sheegin laakiin kan inuu noqdo mid dhab ah isugu sheegay waxa dhacay oo isugu imaanayaan odayaasha dhaqanka siyaasinti bulshada inteeda kale oo wax gala ee fanaaniinti culumadii iyo qaybaha bulshada kala duwan ee dumarkii cid walba ka soo qayb galayso runtii ugu yaraan tiro aan cadinayn sababta tirada dil cadid waa yaraane ee dadku dad badan oo wax gala laga yaabo in laga tago laakiin tiro aan cadinayn hadii taa la helo oo wixii dhacay la isku sheego qabiil walba qabiil kale wuxuu u dhimaa run laga hadlo ummad walba ummad kale waxay u dhintay laga hadlo wixii nool oo kala haysto isku xulin kara isku xuliyo wixii aan la kala haysan adeer isku cafiyo ee faraha iska qaado halkaas Soomaali in maarte ka maanta dadka siyaasiyintaana in loo sheego in maarte Soomaali waxa ka gudubtay orkaasiga ay ka daayaan ee maarte loo baahan yahay nabad in la helo iyo barwaaqo waa tahay hadalkaaga ugu dambeeya baaqayay talooyinkaad bixin lahayd ee baaqay ugu dambeeya waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed iyo kuwa reer galmudugba Soomaali waxaan leeyahay dawladda haystaan wada dheer loo soo maray ee dalkan doorasho u socdaa ka shaqeeya inaa doorashada taageertaan qof iyo codsi uu noqon lahaa xisbi loo aadilaa 4.5 looga bixilaa ee nidaam saxa oo loo midaysayaan loo ilaa weli markaan dhahay 4.5 laga baxay macnaheedu maaha in xaaladda hadda lagu jiro 2017 qabiilo kale lagu soo xulay laakiin in la ilaaliyo saamigaas laakiin haddana ku dhaqankeeda la iska yareeyaan wajiga ee taa hadii dadku taageeraan guddiga lala shaqeeyo dawladda lala shaqeeyo siyaasiyintan aan leeyahay midaayada taageer waa midda labaad ee dadka reer galmudug waxaan leeyahay waxaan isoo soo doorasho ee xulibaana la xuli doonaa dhib badan ka iman doono ee inaa isu dulqaadataan isu samirtaan meeshii shan qof u tartamaysay hal qof ka mid ah heli doono ee dadku walaalo waa lagu kala tagaayo ee qof dad madaxdiina markii la doortana aalawada shaqeeyaan maartay ugu talaa waxaan kala u sheegi lahaa xilwanaada la dooran doono reer galmudug aniga inaan ahay maxamed xaashi ee inaan mar kale u taagnaayo musharaxnimada dowlad goboleedka galmudug insha allah shalayna inaan si fiican ugu soo shaqeeyo maantana si fiican ugu shaqeyn doono ee waxqabadkaygiina waxaan filaa inaan marqaati ka wada tihiin intiina maaragtay itaqaano iyo intaan eeqoonba maaragtay hadeerna aan rajaynayo fursadii fursad ka fiican inay jirto oo sidii shalay aan annaga waxba ula wareegin inaysa ahayn maanta wax galmudug ladhaha oo lala wareegayo inay jiraan oo dastuura oo maaragtay maaliyad ah oo maamul ah maaragtay lala wareegi doonaan aaminsanahay kaa ayadana in lagala shaqeyn rajeyna insha allah qof xog ayaa maaragtay wax qaban kara mudane madaxweyne ku xigeen aadan kaaga mahadcelinaya TV-ga Shabeelluna kaaga mahadcelinaya waqtiga quruxda badan iyo su'aalahan ku weydiinaad nooga jawaabtay waxaan ku leenahay mar kale iyo mar kale aad u mahadsantahay adiga mudan boqolkiiba boqol aad iyo aad u mahadsantahay thank you waa hagaag daawadayaal guud ahaan intaas ayaan ku soo afmareyna barnaamijkani gaarka ahaa madaxweyne ku xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi carabi oo aan kaga wareysanayna xaaladaha galmudug iyo sidoo kale arrimo dhowr ah barnaamijkeentu hawada ka baxay aniga Faadumo Cabdiqadir Xasan ayaa idin soo saaray halkan idin kala socodsiinaya dhanka farsamada ee kamerada guuleedada Muuse ayaan kaga mahadcelinaya TV-ga Shabeelad naga daawaneyseen barnaamijkan hadduu dib idin seego baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube waad ka heli doontaan ee Shabeelad TV barnaamijka lamid aan dib ugu kulmi doona aniga iyo mas-uulka waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.